السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلام دمان أصحابتي إذا قالقة من بعدين كل جوكتان أصحابتي أنا رنسيتين في عنتين من بسقبتين إلى هيدن كيس ويدي رجينا وسودو هذا جانل كأي برنامج يعافي مات كأي مركلة سيلا يهي مال في عين يهي مال أنا بسقبها إلى وقير كنوسي هذه إن شاء الله وقير سورة دوادة هي برنامج كي عافي ماتك مانتو عنك هادلا إلا دير ودوات الوكين تمر والب إلهي أنا لحليو غير كذا أنا لها نصيو سورة دوادة هي سورة دوادة قفكين وعصبو سبسكرايب سميسو بيل كتابسو دبديتنا نالا فريسو مر والب صاحب عصبانو إمادو إن شاء الله غير كان سوق باقنو سورة سكوينة ذي لها وذا أدي سومري أدين كانوا هذه كفلنا إن شاء الله أدي كل جين ذي سلامة أصحابتي إذا قالجة هدا أودان برنامج كسب بوض هدا كفائدة نقير هدي كلنا قف كل وقصايا إن شاء الله الله أسهل قف وقصايا أمور تغير الله كديو قف كنا لفريستو مشان طلع كبحد طلع واتي إلى طلع عافمات إن شاء الله أرينك وحسوسين inta badan gabdhaha ka hadlo oo ka cawdo laakiin ciladan rag iyo dumarba way iska dabiibaan oo iska nafaqeeyaan waa thyroid problems lama soo koobi karo dhibaatada oo ummadu ku haye allaha noo kaalmeeyo hadda thyroidka markii la ogaado dadku way ka welwelaan waayo waa gland keeni kara cancer كألم مجن وحجر وحلي هذا الثايرويد كنسر مركا هرمون بروبلم كيسان كقيلين إنه كعبادي إنه تاجنين وكل بقبنا إلا ظهر لجلا كل ما إن حتى ندد بدن والله باري وحلي سكو أفكرت إن لجا صاروا أما لجا قلو أما لجا جرو أما إنفستيجيشن بدن أو دقاتير تسميان جودها ثايرويد جلانك يهبكو أو بكوضي مركا وإلت runtii marmarka qaarkood aan la fahmi karin qeyra laaysi waayd xasuusina iska soo baara waxyaabaha sida joogtada la iskaga baaro ayay ka mid tahay annaga soomaali haddaanahay saaxiibyaalo dhibkana haysta waxa waaye cuntadeenna malaha nafaqo badan malaha iodine badan malaha vitaminaad badan malaha minerals malaha amino acids malaha fruits and veg malaha qudaar badan malaha iyo fruit badan ama fruuta badan iyo malaha haddana dad biyuhu ku yar yihiinaanahay sidoo kale dad jimicsi aan sameynaanahay oo jirka dhiigga ku jira uunan u wareegin haddee thyroidkan waa loo baahan yahay rag iyo dumarba waa loo baahan yahay waa halkii dhammaayo miisaankii hormoonka waa galaanka dhuunta fadhiyo ee balance galayo balans kareeyo ama saxo hormoonka oo dhan cillad kalena wuu keenaa xanuun qarqariyo dadka qaar cayil dadka qaar dhuubnaan zaa'ida dabeecaddii oo kaa xumaatay amin cillado badan aa isdardaraaya balanskaas markuu dhumo cillado badan aa naga daba imaado marka inta badan dumarka ku dhago oo dhaho waa xanuunsanahay waa qandhaysanahay waa kaarayaa timihii way hoobanayaan maqaarkaygi degdeg ku xumaanaya waa mar waa gubanaya oo gacmaha iyo waxba aha maaratay kulul ama korka ay kulul caadadii ma helo ugxaanti ma helo cuntadii ma laqi karo xabeeb wax badan dhuuntuu kusoo buuran rafaad badan ay gabdhuhu inta badan riboodaan way ka riboodaan marka testa haddii laga qaadana macquul inuu soo baxo thyroidki inuu jiro oo galaanki inuu maaragtay qaribnaaday oo qofkaas uu dawooyin degdeg u baahan yahay marka dhakhtarkaada kala tasho u sheeg siday wax kaa yihiin uga sheekee waxyaabaha aad jirkaada kala kulanto wadna garaac naqaska ku qabanayo cuntadoodan liqi karin neerfaha dhuunta oo dhan ee ku wada xanuunaa hadday jiraan wa dadka qaar saas waaye gacmaho ku xanuunaa sida maaragtay lafa xanuun camal aad dareemaysid sibood badan inaa u baahan tahay ka dhawaaji sidau wax kaa yihiin waayo galaankan waa galaan muhiim noo ah
labadana caafimaadkeena uu ka taabanaa. Of course qurux maaha dhuunta kusoo buuran, qurux maaha ama caafimaad maaha adigoo isla wada xanuunsan, isla wada kaaraayo, wax la qarsada maaha. Haddii aada loo qariyana waxaaba dhici karta inuu thyroid cancer isku bedelo. Ilaahan ka magangalaynaa, ilaahan naga maaragtay xifdiyo annaga iyo inta islaama dhammaanba. Dhibaato badanaa imaato, high cholesterol level ma la ammaanin, dadkuna inta badan thyroid test oo toosa GP-gooda ama dhakhtarkooda ma weydiistaan. Waana wax ku muhiima inaad leveladaada ogtahay, sidoo kalena jirka kale inaad ka warqabto kelyaha, wadnaha, maaragtay ovaryaashaada, waxqabadka jirkaaga oo dhan, haddaa gabartaa ovaryaashaada, haddaa nin tahayna prostategaaga, kulli inaad ka warqabtid. Marka hadday meel un ku xanuunto ciladaa jirto, cilad la-aan ma jirto, wax unbaa qaldan. Qofku hadduu caafimaad qabo ma xanuunsadeen. Testiyaduna ama itixaanka lagaa qaadaan aqbaar waa keenaan. Marka waxaa jira symptom badan ama hab lagu garto oo badan thyroid glandkaaga. Annagaan u fiirsan, annagaan u agjoojin ilaa dhuunta kusoo bararto. Markaasaan dhahna waxbaa qaldan, dhuunta isoo buuran ama cuntadii kama liqi karo ama naqaska ay dhibaayo ama emotional problem oo maaragtay hurdadii ciladiga haysataa, socodkii ciladiga haysataa, isfahanka qoyska xumaaday oo qaylo iyo buuqaa jirto. Marka khayr allah idin sii ha suginina oo yaanan sugin intaan cilada banaanka ka aragno. Marka testiyadaasi joogtaha layskaga qaadaa, itixaamada layska qaadana way ka mid tahay, waana iska caadi. Wixii jiraa laguu sheega, nin haddaa tahay jirkaada u fiirso, howlahaada u fiirso, gabar haddaa tahay iyo jirkaada u fiirso. Sida la sheega thyroid korka dhanaa laga gartaa, dadka qaar gudahay ka dareemaan, laakiin dadka gudaha ka dareemaa waa dad bugaa ka akhrisaday, sida la dareemo experience u leh caafimaadka wax ka fahansan. Laakiin dadkeenaan caadiga oo iska dadweynaha adduunka ordayaa, haddii indhahaada kuu macalina wixii fo kaasoo yiro unbaa leedahay ma fadhi kare bal dhakhtarka ii geeya. Marka fadlan isku fiirso intayna sheekadu kugu cuslaanin. Insha allah waa glan haddii nafaqadaada ay xun tahay, cuntooyinka aan u fiicnayn jirkana aad qaadato keeni karaayo cilad ilaa xataa owlaada hakad kaa gasho. Ugxaan kobcinta iyo ugxaanta ood bil walba hesha ay joogsato, caadadu ay joogsato, xanuunna uu kuu dheeryahay waa haddaa gabartahay. Raggana waa la mid, ayaguna way xanuunsadaan. Waana laga garan karaa ninka thyroid gland problems ka haysto, asaguna meesha way soo buurataa. Dhibaatada timaha daadana wuu haystaa, xanuunaadka gabdhaha ku dhaco kalaa raggana ku dhaco, laakiin qaab ka duwan dumarka ayay u heshaa ragga. Marka raggan waxaan dhihi lahaa isku fiirsada, jirkaaga isbeddelka ku yimid u fiirso, siday gabdhaha isku baarbaaraan, bal adiguna isku baar oo dhakhtarkaaga la xiriir. Waa ku mahadsantahay saawaanadan u dhageysateen. Kheyr allah idin siiyo saaxiibtinimada qaaliga, mar walba kasoo duceysaan. Waa ku mahadsantihiin inta la xanuunsan thyroidka ama cilada thyroidka, allaha ka caafiyo. Inta owlaada hakad ka galay ama ciladaas ay hakad ka gelisayna, allaha u sahlo. Gabdhaha ugxaanta korin waayey ee thyroidka uu haayo aan isbaarina, allaha uu ka siiyey ugxaantooda oo kheyr qabta ay koriyaan, ay kobciyaan. Marka insha allah rag iyo dumarba ha la isbaaro ciladaha yaryar oo hadda jirka aan ku dhaco, iisiga lagu xali karana la iska xaliyo. meel walbood adduunka ka joogtaana yaan laga walwalin, waa wax yaroo iisi lagu xali karo haddaana la ogaanin cilad kale keeni karaayo. Marka insha allah su-aalo badanaad qabtaan iyo soo dhiibataan, mar walbana waxaa jeceshiin inaan idinkaga soo jawaabo. Hadday tahay dhankii cayilka iyo thyroidku cayil fara badan keena mararka qaar, amaba daadiyo cilado badan oo aad thyroidka ka tabanaysaan, wixii u roon saa iskaga dabiibi laheedeen, saa jirkiina ogaan laheedeen insha allah. Marka kheyr allah idin siiyo. Rag iyo dumarba ciladan hala iska baara idin dhiilaa insha allah. Xal la ogaado waa wax easy lagu xalin karo.
hadii kala dhibaato adiga qod walba kuu reexdo ama kuu jiido keeni karayso. Dadka mar walba isku buuqo oo isku qayliyo, mararka qaar way xanuunsan yihiin, cillad caafimaad daraa haysato, nafaqay u baahnaan lahayn, caafimaadkoodii ogaadaan insha allah u baahnaan lahayn, dhakhtarkay waraysi fiican la yeeshaan. Hadday ciladu jirto oy kuu muuqato, maxaan ku xaliyaa inaad tiraadid waay goolkayga seen ku gaaraa ama guusheyda seen ku gaaraa. Tartiib inaad jadwal samaysatid, iska warqabtid sida saaxiibada kaleba u dadaalayaan, annaga haddaad saaxiibna u tahay qaas ahaan naftaada ogow, cabir u fiirso, isbedelaad ku qanacdo haddaad aragtana alxamdulillah, midaadan ku qancin haddaad aragtana wax ka qabo oo nafaqo fiican qaado oo jirkaaga ogow. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha la yiri. Marka ragga damajka lagu sheegayo, biyahooda damajka, jirkooda damajka, hadii adigana maxaad cuntay, maxaad samaysay, ma shaax sokor laad cabtay, ma kafeeyaad cabtay, jirkaadu miyuu kululaaday, nafaqo dhan ma ka cararay ama ma diiday? Hadda damajka la sheego waxbaa keeno. Dadka aan damajka qabin waa fay, laakiin ragga runta ma rabaan. Gabdhaha way kasii darayeen siday war igu soo gaaray. Baaba'a la sheegay iyo damajka la sheegayba wax lee keenay, waxlaan maaha. Tayrood keentayaa, calool ku taagan keentayaa, rafaad kale iyo nafaqo darro, biyo la-aan, calool mar walba maaragtay cillad keenayso, gaas, rafaadkaasoo dhan. Marka waxaa jira dawooyin dabiici oo la qaato, jirka nadiifiyo, cuntooyin dabiiciya insha allah jirka nadiifiyo, shaxi la cabo, caano wanaagsan oo la cabo oo lagu darsado nafaqo, wax badan wax badan ismuudiyo, jimicsi, exercise, oo maaragtay jimicsi waa exercise, isku roonaanshadaas oo dhan ay jirto. Marka laysma siisto adigoo baaba ku taabtay oo isku dhex yaacay iyo adigoo fay ah oo dhag ah oo maaragtay maasha allah da qanacsan, waxaa la raadinaya un waa qanaacadii inaad adigu happy noqoto, inaad adigu qanacdo, inaad adigu isku fiirsato, inaad arrinkaaga ogtahay. Maalintii meeqa jeer aad musqusha gashaa? Socodkaagu waasi, hurdadaadu waasi, farxadaadu waasi, insha allah cuntadaadu waasi. Marka laba qof oo iska warqabta bal noqda. Gabdhaha ka qaracsan oo xaanta ay kubcin waayeen way kubci insha allah, haddaad adigu balaan fiican samaysato ood nafaqo fiican u cunto ood nafta dejiso ood labadiinaba iswada baartaan, iswada nafaqaysaan ood xaalkiina wada ogaataan insha allah, adna waxaad tabanaysid waa gaareysa dad kala barato waxa kuu roon, dawada kuu roon, wixii kuu daran, cuntada kuu daran, cuntada kuu roon, xoogaa tacabkaasaa ku jiro. Marka insha allah anaga cuntadeena waad ogtihiin, amuurta kheyra laha nooga dhigee, ma aha cuntooyinka ugxaanta kobciya maaha. Markaad baasta dika siisid ugxaankuu kobci mayso, xaajimacuun howshiisa kobci mayso, in laysla wada baaba'a maahane adduunyo ordayso oo maaragtay meesha loogu talagalay sahal ku gaaraysa maaha, tabarna ma jirto. Marka gabadhiina way tabar beesha, xaajimacuuna wuu tabar beelay, cidda dhan halaysla fadhiyaba. Marka khayr allah ka dhiga amuurta. Hawshan waxa cuslaynaa un waa tacabka galaayo, qarashka galaayo, isku duduwashada, qiyaasta, nooceeda baro, waxtarkeeda baro, xoogaa yar intaasay dadka ka lug jiidaan maahan. Sideeda kale qof anfacad wanaagsan diidaayo ma jirto, qof nafaqo diidaayo ma jirto, insha allah qof qurux iyo caafimaad diidaayo ma jirto. Marka waa bedelna, wixii dhan waa bedelna. Shaaxa naturalka loogu talagalay waa ka bedelnay, jimicsiga iyo dadaalka iyo wanaaga jirka loogu talagalay waa bedelnay, wax walba waa haleynay, wax walba waa qaladnay, hadhowna ciladii ka timid waa diidnay. Marka bal jirkaaga u roono oo jirkaaga ogow oo jirkaaga ka warqab oo xaalkaaga ogow, hurdadaada ogow, oo insha allah insha allah dhinac kaste oo qof naftiisa uu ka ogaado, dabiibkaaga u kac oo dayday oo wixii kuu roon isku duduwo oo arrimahana iska soo baar. Calooshuna waa wax si sahlan lagu bixi karo. Wax walba oo ciladoo jirka laga tabana, tayrood ahaa, dhiikar ahaa, macaan ahaa, cilado kale oo hormoon problem aha, waa la xali karaa haddii caloosha nadiif kuu tahay oo guushaadii goolkaaga aa ka gaartid. Marka walaalaha nafaqada daydayo,
dantoodii caafimaadkooda u kacayo insha allah xilli fiicanna wax cuna xilli fiicanna xaalkiina ogaada baarbaaristana yaan laga walwalin wixii aqbaar ka soo baxo khayr allah idisiiyo insha allahu khayr aniga walaashay si qaasa ii rabto waa isoo raadi kartaa laakiin fadlan ogaada ballan waaye bukin waaye gabadhaani ballansaninna way iga raali ahaan kartaa gabdha basaana qaabilaa arrinkaana idii sheegaayo fadlanka warqaba haddii cilad lagu sheegana waxba maana asxaabteediye yaan la walwalin haddii lagu yiro okeya tahayne waad hurdi kartaa waad farxi kartaa waad sii soco kartaa allaa ku baxshaye iska ilaali haye khayr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydiina wiilashow adinkuna isa soo baara gabdha adinkana isa soo baara xaalkiina wada ogaada nabad allaha ka dhiga arrinka insha allah insha allah kulligiin khayra idin dhaafay farxadaan isku ognahay insha allah waa inoo iyo mar kale arrinkan thyroidkana ogaada haye khayr badan iyo farxad badan adigoon walwalin tartiib dhaktarkaaga ballanso oo thyroidka iga baar dheh xaalka okey hadduu kuu yahayna farxad hadda leh dhaxda u xir oo isdabiibu arrinkaaga ogow haddii lagu yiraa waxbaa jirane insha allah nafaqadeeda bilow dawadeeda dabiiciya bilow dadaalka guud oo dhan bilow oo wata ku guuleysay arrinkaaga oo khayra assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waa idisalaama waynoo iyo barnaamijka kale haduu ilaah yiraahdo khayr badan farxad badan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin waa idisalaama.